mid ka mid ah beelaha dega gobolkani awdalo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Buurama ayaa waxay beeniyeen inay ku biireen xisbiga mucaaridka wadani waxayna sheegeen in mar walba ay taageeri doonaan xisbiga xaakimka kulmiye waxa halkan fadhiya uqaashi dhalinyaradii salaadintii aqoonyahanadii qurbajoogii siyaasiyiintii beesha musafil waxayna isugu yimaadeen inay ka hadlaan in musafil yahay xisbiga kulmiye meel kale oo ku jiri karaana uuna jirin nin iyo labana ayna reer ku xisaabnin ama wax laga yaabaa in maanta shaqsi ama laba shaqsi ay muran geliyaan mowqifka beesha musafiin beesha musafiin waa beesha hormoodka oo ah xisbiga kulmiye marka laga eego beelaha abar cafaar ee beelweynaha ah sababtoo ah dhowr arrimood marka koowaad xisbigan kulmiye aasaaskiisa iyo bilowgiisaba ee maanta noqday xisbiga ballaaran ee been loo gaaray leeyahay waxa keenay gobolka awdal oo calankii ugu horreeyay ka taagay beesha musafiin ninka midu anigu ahaa hawl baan ku wada jirnaa gobolka intaa leh annagoon agabnahayn waxnahayn oo xitaa kulmiye calanka intaa yaroo keliya ka hayna ayaa haddana waxaan ku khasbannahay in aan meel kasta gaadhno cid kasta soo taabanno awoodayada muujinno kulmiyana bannaanka soo dhigno haddii ilaahay idhaah kulley waa layga dambaynayaa waxaan miidiyaha ka maqlay in habeen hore dad musafiina lagu shaaciyey oo magac musafiin lagu sheegay oo weliba beesha magaceeda la isticmaalayo hotel rais lagu shaaciyey ayaan soo gaadhay ayaan maqalay taasoo ina waxba ka jir horda waxaa la yaab leh xusbiga ilaa maalintii aan aasaasnay ilaa maanta xirsi calan sida ninkan u bixinay waa ninkan ag fadhiya waa raggii gobolka keenay raggii ku taageerayna waan ahayn annagu waxaan maanta ee ilaa iyo hadda na daba socda marka waxaan halkan ka cadaynaynaa in beesha muusafiin tahay xisbiga kulmiye oo aanu hal qof nagaga jirin dadkan ay soo uriyeenay leeyihiin waa beesha muusafiina ay yihiin oromadii laga soo daadgureeyey maxaan ku dhaha dalka waxaanan runahay inaad dabadu ka xumaadaaba leh arrinkaasi wax ka jiraa ma jiraan sida siyaasi iyo qurbajoog iyo aqalbaha ka sheegeen inaynu wax jiraa jirin wadani galay oo meel tegay oo muusafiinah siyaasiyiinta intaasaan salaamayaa salaanka bacdi mowqifka iyagu hal diidan ma leh waa isku meel keli haata waxaan isku khilaafsannahay ma ay jirto waayo ururka wadada arkeenay ilaa yoomana haada kulmiyeyna haatabay beesha ku heshiisay heshiiska beesha cid wax ka bedeli kartaana ma jirto hadalka waa la soo waday in badan baa laga soo hadlay murtida beeshu waxa ariga murtidan ka dhahay waxa weeye beesha iyadu annaga waa kulmiye oo iyagana qulbajoogi ku jiraan oo maanta halkan ka jawaabaya beentii aan sal iyo raadka lahayn ee ay buunbuuninayeen xisbiga wadani waxa maanta ay daaran tahay jirkan jaraa'id beentii laga sii daayey warbaahinta ee laga been abuuranayay in beesha muusafiin beelweynta muusafiin ay ku biirtay xisbiga wadani taa waxaan leeyahay xisbiga wadani taasi waxay markhaati ka tahay yaa in xisbigii wadani uu wax alla wuxuu isla hayaa ayna jirin naflacaarinimada iyo taagdaraanta xisbiga wadani ayaa taa sababtay.